maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha 10aad 2023 halkan waxa isugu nimid dadadii dhacday shirka aan gobolka amniga amniga gobolka Lugaal waxaan isugu nimid oo lagu weheliyo taliyaha ciidanka booliska iyo jeneraal Maxamedin shirka waa salaam ayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay waxaan halkan isugu nimid inaan cadeyno dhacdadii dhacday 7 bisha 10aad 2023 oo sababtay dhimashada dhaawac waxaan ka tacsanayaa waxaan u tacsanayaa ehladii iyo qaraabadii gabadhii ku dhimatay dhacdada intii dhaawacatayna waxaan leeyahay ilaah u gobadhayo waxay ahayd dhacdo fool xun oo lagu tilmaami karo dhacdo argagixiso dhacdadaasna waxay ahayd waa bulshada waa ka warhaysaa muwaadin yimid gobol mataqaanaa dhulkiisi yimid ka yimid dibadda oo loo diiday inuu dhulkiisa mataqaanaa si xero u joogo oo cadaal ku roon yahay laga hortagay falkaasi waxa uu sameeyey dhibashada ay dhaawaca cidda ka dambeysay falkaas waxaa ku jiray niman siyaasiyiina baalamarkuulka ahaa oo lix waa naxayay ninkaasi youtuberka cadaal ku roon yahay waxbuu naga sheegay waxaanay raadinayaa nimankaasi inay sheeganayaan inay noqdaan musharax madaxweyne inay yihiin oo bulshada Puntland ay madaxweyne u noqdaan waxna waa layga sheegay haddaa lagu roon yahay in wax layga sheegana yeeli maayo ogaana maayo meeshaa waxaa ka cad nimankaasi in aysan u qalmin in ay ummadda soo hor istaagaan madax noqdaan waayo qofka hadduu bulshada ka soo baxo oo haddaa lagu roon yahay oo jeneraal qof bulshada matalaya mataqaanaa oo noqda inuu rabo waa la dhaliilayaa waxbaa laga sheegayaa waa la baagayaa midba ammaanaya macquulna maaha yaan wax layga sheegay oo keliya hallay ammaan dhaqamadaas dhaqamo u guba weeye aynan lahaan jirin siyaasiyiintaas weer soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynaha hore Puntland cabdiraxmaan maxaa faroole oo lagu magacaabo maxaa cabdiraxmaan waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo asad cismaan cabdullaahi dhacdadii dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran magacyadooda aan idin sheegi doono qofka koowaad waxaa la yidhahdaa maxaa saciid dilaaf waa dambiilaha koowaad ee hogaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falka geystay dadkana laayay qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yidhaahdaa cabdiqaani cabdullaahi burey qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa maxamed caato qof jaama caato qofka afraad waxaa la yidhaahdaa maxamed axmed qulof qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa cabdixakiin taroko kan lixaad waxaa la yidhaahdaa maxamed cali axmed oo ku magac dheer farax anaystiisa la yidhaahdo falkaas nimankaasaa geystay waa nimankii dabaqa fuulay iyagayna mataqaanaa daal guura wixii dambiyey oo meeshaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac mas-uuliyadooda ayadaa leh waxaa kasii la sii wadaaga ciddii soo abaabushay oo awaamirta soo bixinaysay labadaa siyaasi aan sheegnay iyo taliyahooda guud oo ciidanka ay ka tirsan yihiin jimcaale ninka la yidhaahdo jimcaale waxa uu ahaa fal la rabay in lagu khaarajiyo muwaadin reer Puntland ah oo waxa uu geystay iyo waxa ay laleeyahay waa uu geystay oo rabo in lagu khaarijiyo oo naf bini aadan lagu gooyo qof islaam ah waa imaaday waxa kaloo dhacday fal kale oo isaguna meesha ku jiray in la isticmaalay wari hoobiyaa la riday gurigaasna waxaan caddaynaynaa in laga riday guriga asad cismaan cabdullaahi oo sheeganaya inuu yahay musharax
هذا الكور يا مدحوينة وحن عدين إننا بلشادة عدين إننا إن قوليس قوليها هو بيها لغاش دي سبب اللور دي أو اللولاء دي ومدحتوية اللور دي سبب تنا إساقع الشيك دونا ومد أبنيامين دونا لكن ومد وحن عدين إننا مغالا تن وحكس على معها هذا الكور هو نهاية سياسة إن تتكانوا إدونا يعني إن أي ربان إن مدحنا من نقضان سيدتك أشياء يوم عليه المسرحين بأنهاي الدولة وقت كذا الماضي لكن واحد وحكة تقول باتره وهي مغاني بشيء الواحد ربع إلى كبر ربته فالكم يسعى كدعي طبق قاس يبر حد قاس وقوك هبنا فالقرد الرأة وأنا دال كورو يهي حق أهم بوها مثلا إنه هو مقالة دحة لقرد لقول رسولة مدحتو يدي وحي وحال رسولي إنس يديو عليسك وحكا انتو ليجي الرسي ويني ودقالك انت كوينا مركا أمد غير قروة يدمان بلشوين تقبلك نقالوها عادينا عشان تاس إن لقفل استقوه أدال كورو يلموجيو أدال كورو يهي داتك درينك والموجيان إن أي تهي فعل حل أو أن لطل قادنك إن مركا محان هو واجب أنك هدارنا مسؤولية تقول إن محان هو واجب أنه إلى الله شرعي يدول النمدة النظام كما تقالنا ويا لدولة بنتلان وأنا بفاعنه أنت الكلام كياه هدال كورو يهدانو نفتي كواينو بشدة يو هدال كورو شعب كل قال بنت كوزهان بنتلان كان هان ماشي هدى حالات كتاقن تحي ايه قبل كنوغال عاسو مدى بتقالنا بنتلان ايه قرو ان تدكونا ان عديفت اي بتاعده هدال كورو يهي او اي عدي بحس خلط كسمين يسي ايسك قوة يا واحد كرلان يسع واقع الحمر عواقب حماس قفكي خلدنا حديق وقرب حلاي قفكي وحس عنك هاللاي وأمني لحلص هو إن بدري لها مغشة في حالة هلا تجي لها وإن قرنا يبطق على تنبيل وحس وحلما لنا يديني وح إن قبطا يسرحين تدكو كيس خلدنا وقال كوريا دو سقوان عواقب حماس نحس إن انت سألت سوك بقبيلا إن أحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ogtahay macaamiliin bangiga salaam banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba